taliyaha booliska Soomaaliyeed jeneraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa saraakiisha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya faray in aysan qayb ka noqon xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka, gaar ahaan xaaladda iminka taagan. Taliye Xijaar ayaa sheegay in saraakiisha booliska Soomaaliya ay qayb weyn ka qaateen sugidda ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan meelaha hadda ay ku sugan yihiin. Waxaa saaka isugu keen yeeray kasoo arrimaha aanu maalin walba qabanno oo la yiraahdo daily routine, oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa, oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda, oo ah ka warqabka amniga guuda dalka. Waxaan gaar ahaan idin sugu keen yeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay idinku marka dalku marxaladan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaanu ku ekaano amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagnayn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas-uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey. Dhinaca kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday marxaladda doorashada ee xilligana taagan, waxaana saraakiisha booliiska ku amray in ay ilaaliyaan wax walba ay mas-uuliyad ka yihiin, kaalin weyn ay ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka dalka. Waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 12-12, haddaba xusuusta midkood weeye oo location, mas-uuliyadda naga saaran inaanu amnigooda ilaalino sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen, inaanu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiif ah sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen, maalin, subax ay u soo jeedaan inaanu annagu ku shaqayno. Waa ogtihiin habeenkii. Maxamuud Aad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.